maray ku xigeenka airport Shati International Airport ee magaalada Baydhabo ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta airport-ka waxaana sheegay in gabi ahaanba meel wanaagsan ay marayso dhismihii lagu soo kordhiyay gudaha xarunta airport-ka kaasoo ahaa hal taawar iyo burbur ka muuqday gudaha saahada airport-ka ee magaalada Baydhabo warbaahinta Shabeelle ayaa maanta u kurgashay gabi ahaanba xaaladda airport-ka Baydhabo intii aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan ayaan waqti fiican u helnay in aan wax badan ku ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta airport-ka Baydhabo waxaana wareysi gaarana siiyey maareeyaha ku xigeenka airport-ka Baydhabo Mad Sheekh Abdi wuxuuna ka hadlay dhismaha lagu soo kordhiyay airport-ka Baydhabo maareeyaha ku xigeenka airport-ka Shati Gudud International Airport runtii airport-ku waa maamulka hor dhaawan jiray iyo maamulka hantay yaalo meel walba oo isbedelay lagu soo biyay si siin arkaas hanti geeyka roobkun siin bilaawo airport-kayda jabbad oo soo biyay arriyad koo anta koofka ka degayaan yaa ee meel raan weyn ugu gooyeen marka runtii eeda daatir hoogna aan baahnaay airport-na dawladda shakhsi ee walba qabado karto laakiin meel waa dawladda caalamiga iyo heedaha caalamiga ayaa ku leeyahay lankaasi doona laakiin waxa walaay karaankan ayaa soo binay meel aan meel internet ay oo tareegantay may ka tolnay intii aad daatir ka soo binay muddo lama usbuuc ku dhawaada meel raay hoola seeda dareerta si si argaasan terminal meel raay tower kan intii dhismo ka dareerta si muddo shan bilood ba dareert marku heerkiga face-ka hor dhamaadi face lama dalan gudub doona insha Allah mar dhaw sanadta jeey gab gabadis bilaaw doon shaqadiisna meel raay tagsi baraga haytan un lan kala la caawiyay wasaaradda gaadiid ahaan la soo biyaayn may walanka laga aqoonsan yahay male walaheedna sidii male walanka la indhiib male walaay madas airport in ka mahne gal ya kusoo bihayn taas oo dawladda koonfur galbeedna abiyeen ogeysiin seenay male raayso ni amarta intii la soo bi madawina abdullahi lafta gareen marka taas daa atirka sartaas ku wadna marka taysiin baraga haytan insha Allah maayn baa malay mar dhaw sidaas boo kale inay nimo untii hatta kuna markaas daran qaran koorn baahdii soo mudabool koorn laakin may buu hatta walaay darnaaya hatta holiye iyo wadna dhismaha usbuuc dayactirka may bilaawna lama usbuuc kahor bilaawnay usbuuc ilaa maanta hata nin dhamaadahay insha Allah may malayho bilaar ilaa lama usbuuc kale inta nin igaal doonta ha terminal kun sida oo terminal la shal gooyay oo meel immigration ka oo kale hordhaan isdaaya ay hayti meel la wal shal gooyay terminal ka dhigtay si inta qadar ay tahay la wal ba qaybta sawga qaybta antar inay ama dadka ku baahay dadka galayaan lamadaas meel la soo bilaa meel la lamadaas iyo lakshal ba tan la gala tan la kubay VIP din taxi warga tan dhismo hatu no saarana tii dhismo aan soo wasiir gaadid Hassan Hassan Maxamed Hassan Ali intii la magaca wasaarad gaadid meel uu hatu saarana face ku kiishay dhismo ma laayn hor aan tii wasiir hukoomada hor markuu wasiir ku yaan tan daatay lagu soo bi meel uu siligla ku wareejiyay arga haytan VIP da hafis koosni hay iyo qolkii la isku fadalay yelo meel uu ku yinay hol badan dareeran 9 ka bilowta maamulkan koonfur galbeed oo soo jira markaas asaas bedelan kusoo binay airport-ka international ka wari badare goobo oo ka fiiriyo dadka kusoo bilaashay agada wala ka jiraa ha kaamiri siiling aragu dadna taas inta sidoon qolka ma yaalaha immigration ka qolad immigration ka hayd nin hayd ilaa airport-ka miilatoon saadan ilaa gees gees ilaa meelan oo checkpoint iyo tan la galaw dhan walaa galaw dhaqaaqsho kusoo jira muddo 8 sano kadib waxaa diyaatir usub ku sameeyay wasaaradda gaadiidka ee irka iyo dhulka maamulka koonfur galbeed maslaha salaam maxamed maslaha raage warbaahinta Shabeelle Baydhabo.